marka hore aan idhaahdo mudanayaal iyo marwooyin waan idinka mahadnaqanaa inaad soo ajiibteen ood ka soo qayb gasheen habeenkan runtii aadka noogu culus haddii aanu nahay daayartii haddii aanu dhalinyartii asxaabtii aqraabtii ehelkii iyo intii ays yaqaaneen cabdulli faarax ibraahim cabdulli jambir idinkaa u mudan inaan idin mahadnaqno waqtigiina soo huray waxaa kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo shirkadaha qaarkoodna hadli doonaan qaarkoodna ay amaani nasiib ku hidnaama ay naga maqan yihiin oo runtii iyaguna garabjoog iyo gacanba ka geystay buuggan aad ugu tegi doontaan waxaan gaar xusayaa shirkadaha inala jooga caawa some cable dahabshiil telesom iyo intii kale ee marka sagal jadu afkeeda qaasim ku hadlay gaarna waxaan xusayaa bilicda ay naga dambaysay iyo quruxda marka laga tago magaca ku qoran halkaa oo ay runtii isku dubrideen dhalinyar iminkale inala joogta waa shirkada qurxinta iyo maamulka xafladaha ee yagleel onlin idinkuna waa mahadsantihiin qaar badan oo asaasuu ka mid yahayna macalin u ahaa haddii aan isdhaahdo mahadnaqa wada kama gayoonayo guud ahaantiin mudanayaal iyo marwooyin waa mahadsantihiin waxaan ku afeefanayaa ereygeyga horti afeef baan dhiganayaa waxaan ku afeefanayaa in madashani tahay madal ka fog siyaasad madal caawa lagu xusayo lagu celinayo abaalu in badan dalka iyo dadkaba gashaday cabdulli faarax jambiir madal aan ahayn madalihii laysaga jawaabi jiray ama lagaga hadli jiray waxa maanta taagan iyo waxa bariiman doona waxaan ku koobnaan doonaa 8 sano ka hor marxuum ay noloshiisu dhammaatay caawa inaga hooseeya ducay nooga baahan waa madal duco taasaynu ilaahay uga baryaynaa inuu noo aqbalo ergana aynu uga ahaano cabdiweli ciddu ahaa runtii waxaan qabaa inaan qofina intiin halkan fadhidaa aanay ka daahsooneyn ama aanay ahayn ninba sibay isu barteen gabarba sibay isu barteen qofba sibu usoo gaadhay ardidiisii baa ka mid aniga idin hortaagan ardidiisii mas-uuliyiinta qaarkood soo hor fadhiyaan dowladda ku jira ka mid yihiin saaxiibadiisa wada shaqeeyaan baa fadhiya cabdiweli qofkaa ballaadhan buu ahaa ee 3 miinadood saga dab qaaday macalinnimo iyo saxafinimo sidoo kalena mujaahidka iyagu ahaa mujaahidka iyagu ahaayo markii dalka uu kusoo noqday iyadoo in badan aan la dhaadin ama yarta inta weelaysa taariikhdii qaranka loo soo maray cabdiwelintu mikrofoonka qaatay buu taariikhdii goobteedii goorteedii kaga warramay sidaasuu kula baxay magaca mujaahid cabdiweli faarax jambiir taasay u markhaati furayaan mujaahidiintii u waraystay iyo intii maragga kaaday barnaamijkiisa daawan jirtay taxanaha s n m ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis mar walba dhextaal aynu uga dhigaynaa buugga aanu yimaado annagu sidaan u kulanayo saan isu aragnay sidaan waalidka igu noqday ama ehelka u ahayn buugga ugu tegi doontaan waqtiida kaga qaadi maayo laakiin caawa garbahayga sidaa muuse faarax sheegay waxaa naga degay culays aad u badan culayskaa naga degay idinku idinku soo wareegay waajibka u gutay eenu soo gaarsiinay idinka ayay maanta caawa laga bilaabo idinla taalla idinka markaan la iwaa intiina soo horfadhiday inta daawanaysa iyo inta buug uu gaari doono ha yeeshee sooyaalka buuggu soo maray baan rabaa inaan istul taago 1917 buu ku dhashay ayuu dhashay cabdulli faarax ibraahim ama cabdulli faarax jambiir 1919 markii jamhuuriyaddii soomaalidu burburtay ee somaliland qaranimadeedii dib ula soo noqotay ee madax banaanidii soo ceshatay cabdiweli wuxuu ahaa daayartii aan idhaahdo dhalinyartii markaa qaaday jiidka maanta weli qaarkay ku taagan yihiin ee suudalka sibiq dhaqaaqa iyo dhuyaalka intabaan odhan karo wuxuu u jahaystay oo buugga ugu tegi doontaan kadinuu ka baxo etoobiya ah wuxuu maray bariga ilaa koonfur bari africa halkaasuu koonfurta africa ka galay halkaasuu dib usoo noqday namibia botswana kor usoo noqday bartamaha africa kusoo noqday ilaa sab saxaaraan ama wadamada saxaaraha ka hooseeya wadamada la yidhaah uu isu maray muddo 10 sana cabdiweli wuxuu inoogu soo noqday dalka yimid 2000 markaas oonu fadhiisan oonu daalkii iyo dhibtii u soo maray aanu fadhiisane uu doono inuu ardida wax ku celiyo nasiib baanu yeeshay 2 sano kadib inaan ku kulanno uu qalinka ii qabto macalin ii noqdo sidii aanu ku kulanayo saanu sinri buugga ay ku qoran tahay ha yeeshee laga soo bilaabo waqtiga cabdiweli wuxuu bilaabay inuu dhiteeyuu weeleeyo wixii taariikhu soo maray waa marka aniga iyo niman badan oo halkaa fadhiya hablo kaleba aan ku kulanay mar kale haddana wargeyskii ogaa 2005 oo uu aasaasayaashii ka mid ahaa waa marka uu damcay inuu baahiyo wixii uu soo maray halkaasuu ka dhashay magaca hayaankii la ogaa ruwaxda oo muuse faarax jambiir baa bixiyey ilaahay wuxuu goobjoog iga dhigay qormadii horeysa lagu bilaabay ilaa tii u dambeysay ku dhammaado in buuggaasi taxana ugu baxo waa marka dhalata fikirka ah in buuggan la weelayo kanu qura maaha intaasoo buugoo kale
بلاادر بان واري نولا كستانا وادينتا مركي وحانو صدي عبد ولي dadkii ugu dhawaayay wada joognaanaga Muusa kamid ahayna iyo inta qoyskii ehelkii asxaabta baahay ee burcaan ugu tagay halkana ka baxay burcaan ugu tagay aniga wax kale u socono rabayna soo arkay xanuunkiisa waa markuu yiri abt hadii ay caawatayday noqoto ee buugaasi ma la daabacaya ee balankana anaga Muusa qaadniba markaa maanta keenay in Ilaahay 8 sano kadib geeridiisi aan halkii keenay hadal tiraa waa iska badan tahay buugii waa dhacay waanu keenay caawana waa la daabacay hase yeeshee buugaasi waxa uu gudbinayo iyo waxa uu ku saabsan yahay sidoo ku imanayo waxa weeyaan si dhalinyarta maanta joogta iyo kuwi shalay tagay iyo kuwa bari koraya ama weynaanaya ay tahay inay ka faa'iideystaan ama ay ka helaan taariikhda ku duugan iyo xuska ay tahay in loo galo xarajeynayaa buugga wuxuu hoga tusaalaynayaa marka qorshe la'aan uu dhaqaaqo qofku u jahaysto meel aan ahayn halkii uu doonayay waayuu geeyaan muujadaha waayuu geeyaan halka uu socdo waxay tilmaamaysaa halka uu ku dambeeyo ama uu salka dhigto waxa uu raacinayaa xuluul iyo xal uu kaga waayo waramayo sida nolosha loo maareeyo ee daayarto ay tahay marka waayuhu dhibaaxaan inaan isu dhiibin ee uu maareeyo nolosha iyo sida ay ku timid waxaan jeclahay Cabdiweli habeenkiisii weeyaan waa habeenkii qalankii qoraalka waa habeenkii saxafiga iyo mujaahidiintii saxafiyiintu ku lahaayeen halgankii haddii hadalku dheeraado iyadoo laga hadlayo mowduuc ay qusayso oo sidaan u afeeftay siyaasad ka fog tahay in dhug iyo dhigba loo yeesho waa hanaanka hanaanka buugu ku yimid waa hanaanka hanaanka buugu ku dhashay ee u yimid adduwali intiina og ubad iyo awlaadka hadhay oo Ilaahay siiyay ma jirto marka laga hadlayo in ubad dhalo ha yeeshee ubadkiisii baa ka badan aniga idan la hadlayay dhe hortaagan Mukhtar Maxamed Cali baa soo hor fadhiya intay sheedu qabataa wax kasto ubad ku qabtaa abihi diyaar walaa inaan u qabanno ha yeeshee waxaan isla garanay ama aanu badan markaan falanqeynay go'aansanay wax kasto buuga ka soo baxa isadaa tijaariya looga dhigo la geeyay goobaha ay ku munaasabka tahay xasanaadka iyo khayrkuna u socdo oo waalid saalax oo laga tagaa wuxuu tari lahaa oo taro sidaas weeyaan tacaawukeenta golahan inaanu mas'uuliyadeenu ku wareejino idinkana magasana buugaa in la iibsado in la qaato iyo sidoo kale in madashiisa iyo masabka uu leeyahayba la mariyo waa sababta buugga loo iibinayaa ha yeeshee waxay noo joogaa tiim dhan oo inoo diyaarin doona iibkii hawsha ay ku imanayso hadal waa dheer yahay waa iska badan yahay caawa todobadii cisho ama tobankii cisho u dambeeyay hawl culayskeeda lahayd baan wareejinaynaa sideedii sano u dambeysay mas-uuliyad aanu saarnay garbaan wareejinaynaa caawa laga bilaabo culayskeeda kudu saaraya intii halkan fadhidaana ka wakiilay inta idinka maqan idinkaan idinku soo wareejinay la wadaaga gabagabada waxaan jeclahay inaanan ilaabin oo Muuse Faariq baa halkaa iiga sanqanaya shirkadaha dahabshiil oo runtii daabacaadiisii hore ka geysatay maalgelin ama dhaqaale waxaan leenahay waad mahadsantii waajibkaasi waa ka degay inta aan waqtigaasi ku simin amaan ka geysana caawaba golu waa fadhiya xagga dambe buugta way taalaa mid loo siiban maayo in walba wixii gacanta u qaadanaya waanan idinka fadhinaa aad iyo aad u mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.